بسم الله الرحمن الرحيم. شو هذا يوتيوب شركة سكرية تيتشر اللي قصوا قد بيع عشرة عاف ما كوحان بلاو إن كورس كني مهم كها فارماكولوجي كان كورس كانوا مهم يا دمان في لك عاف ما ككل دود تي لابراتوري نقطة تي نيرس نقطة تي جنرال مريس نقطة تي دمان تي ذا ديجتا عاف ما كسي ودين كورس كانوا حنا قنتنا مهم وأنا نيتشر بيا تي مود وي فري نقطين مكا واحد ما تكا قادينا chapter 1 اه مركا general pharmacology learning objectives كان دوني نين ان برانو learning objectives واحد دوينا chapter كان مركا دماذين ارتويد او ودان ان قيحان كلمدها كلدون اللي pharmacology ان ان اوغانو هالك او كيمي ايا الها مركا دراجس كان لقصم ايا nature كان سيد دبيعات سيد عادقة ايا الها إن فهمنا كلمة فارماكا ديناميك أو سيدا مركا ميكانيزم دوينك مركا لوغو قبانيو دوز كاللغا قادانيو فارماكا كيناتيك إن فهمنا نوغتان كدويدا absorption كاللغو سامينيو ديوكو سامينيو distribution قايبين تجولكو قايبينيو metabolism and excretion أو أرما لوسو قابيا فرطاقضب إن فهمنا تيوراتيكا فارماكا كيناتيك theoretical pharmacokinetics sida intee dowdan half life labo kala noqonaysa inagoo isku sii xigsiin marka kinetics steady state plasma concentration inaan fahamno badbaadada iyo wax taraka iyo waxyaabaha saameeya dawooyinka iyo xaaladaha ama xun ay keenaan dawooyinka inaan fahamno sida loo soo saaro dawooyin cusub ama dawo jirtay loo horumariyo I'm blabbing an introduction. Introduction to pharmacology. Definition. What is pharmacology? Pharmacology is the study of interaction. What interaction of drugs with living organisms. It also includes the history. The sources. Physico-chemical. muqaal keda iyo kimikaalada ka sameysan tahay astaamaha leedahay properties ka dosage forms hadka marka ma hadiga laga qaadanin master of administrate halka jirka laga siinayo laga qaadanay absorption dhugitaanka dhiga marka la gelinayo distribution qaybinta jirka loo qaybinayo mechanism of action doonaa si marka mechanism action keda ma by transformation keda excretion qashsaar keda clinical uses استعمال كده لو استعماله عن adverse effects of drug يسا ما انت ليه ده دودن وما حي clinical pharmacology it evaluate وحمرك قيمية pharmacological actions فالقالة ده مركا اما actions كدوينك of drug preferred route of administrate مركا دودة ماشا لغا قاطة عن safe dosage حد ديگا مركا arranged in human by clinical trials qofka marka siinay wadooyinka marayo drugs are chemicals waa kimikalo that alter the functions waa soo bedela shaqada of living organism noolaha drugs generally given for diagnosis doing wax loo qaata shay baarahan prevention in wax laga hortago control in wax lagu maamulo cure in wax lagu daweeyo of disease xanuun waa maxay pharmacy it is the science of identification waa science kala xidha garashada selection doorashada preservation in shay la ilaaliyo standardization and compounded and dispersed in la qaybiyo marka of medical substance pharmacodynamics waa maxay waa study of biological and therapeutic effects of drug waa in la barto biological iyo saameynta dawada waxaan oran karnaa what the drug does to the body waxay dawadu ku sameysaa jirka marka la bartalo pharmacodynamics waa maxay pharmacokinetics waa study of the absorption waa in la barto nuugitaanka distribution qaybinta dawada loo qaybinayo jirka metabolism in dawadii jirku la falgalo metabolism lagu sameeyo burburiyo excretion la qasay saaro afartaas oo loo soo gaabiyo arm of drug waxaan oran karnaa what the body does to the drug wuxuu jirku ku sameynayo dawada tan waxay wad drug waxay dawadu ku sameeyaan loo yaqaan pharmacodynamic waa maxay pharmacotherapeutics it deals wuxuu la xiriiraa the proper selection marka dawada sax la doorto
use of drugs dawada la isticmaalo for prevention kortag and treatment of disease xanuunada lagu dugo waa maxay toxicology it is the science of poisons was science ka marka la hadlo sunta la xiriira many drugs in large doses may act as poisons dawooyinka qaarkood xaddi badan laga qaado waxay keenaan sumow poisons waa are substances that cause harmful, dangerous or fatal symptoms in living systems. Khatar bay taa way dilaysaa ama waxay keenaysaa calaamado wuxuu muujinay khatar noolihin. Chemotherapy. Waa maxay chemotherapy-gu? Waa its effects of drugs waa saameynta dawooyinka up on microorganisms noolaha marka ay ku saameynayaan. Parasite-ka. Noolaha markaa dulinka anuloplastic cells ama cancer cells-kii and multiplying in living organisms iyo noolihi inuu bato ay ka hortageen saameynta ku sameynay pharmacopoeia waa official code containing waa code ama waa fure selected list kaasoo lagu doortay laguna diiwaan geliyey ama lagu taxay lagu listi gareeyey established drugs dawooyinka la sameeyey and medical preparation wixii laga diyaariya lagu diyaariyey with their descriptions iyagoo la qeexay of their physical properties astaamahooda duleed and tested for their identity lala tijaabiyey si loo garto purity saafinimadooda and potency markaa farmakoobiyada labaa jirta indian farmakoobiya iyo british farmakoobiya midna ib waa loo soo gaabiyaa midna pt british farmakoobiya drugs are obtained from dawooyinku waxay ka yimaadaan minerals kuwa macdanta laga sameeyo waxaa kamid a liquid paraffin baa kamid a magnesium sulfate magnesium trisilicate choline iyo wixii la halmaala animalska kuwa ka yimaada waxaa la yidhaha insulin baa kamid a tyroid dawadaa tyroidka extract tyroidka laga soo saaray hibarin baa kamid a antitoxin sera taasunta ka hortageysa seerada laga sameeyo iyo wixii lamid a plantska kuwa laga sameeyo maxaa kamid a morphine ayaa kamida digosin baa kamida atropin gastro oil iyo wixii lamid a synthetic sources kuwa la sameeye maxaa kamid aspirin sulfonamides paracetamol sitofodin iyo wixii la halmaalo microorganismska kuwa laga soo sameeye maxaa kamida penicillin baa kamida streptomycin iyo antibioticska kale genetic engineering kuwa lagu sameeyey waa human insulin baa kamida human growth hormone kuwa hormoonka laga soo qaaday baa kamida iyo wixii aan intaa ahayn out of all the above sources dhammaan ilaha marka dawooyinku majority of drugs currently dawooyinka imika la isticmaala intooda badan used in therapeutics lagu daweeyo waa are from synthetic source waa kuwa la sameeyey sida aspirin iyo sulfonamides waa maxay pharmacodynamicsku waa involves shows waxauna tusaa drug act on target cells dawooyinka marka ka shaqeysa unugii loogu talagalay to alter cellular function si ay shaqada u bedesho receptor and non-receptor mechanism dawadu receptor bay leedahay ama receptor most of the drugs dawooyinka intooda badani acti by interacting waxay la falgalaa with cellular component called unug ama isku dhis unugoo la yidhaha receptor some drugs dawooyinka qaarkood act through simple physical or chemical reactions si duleed ama si kemikaaleed bay falgal ula sameeyaan without interacting with any receptor iyagoo wax receptor ka qayb qaadan halkaa waxaan ku joojin doonaa qaybta koowaad ee chapter 1 ee qaybta sectionka koowaad ee koorskeenan cusub farmakolojiga.